wuxu lay imaamu ibnu qayim raximah اllahu tacaala fa man tafaakhara bitiini cala diin fa huwa ibliis qofkii dhoobadii laga abuuray ku faana oo diintiisii iyo dhaqankiisii ka saromariya waa ibliis umira biاsujuudi faqaala ana khayr sujuud baa la amray markaasuuu anaa ka khayr badan walaaltini baa lagu amray isjacayl baa layna amray midni baa layna amray annaguna waxaan la taagannahay anaa reer hebaliha anaa ka khayr badan وحيا وحكسي درا هذا الذي النبي استعماله صلى الله عليه وسلم إنه كم حديث إمام أحمد ومسند كسكوري النبي إنه لا من تعزى بعزاء الجاهلية ننكي كفانة شرفتي قبيلك يا جاهلية ننكي كفانة فعضوه هن أبيه ولا تكنوا وحد سيسان أبيه بوريدس

وهو راوي هذا الحديث وانا حديث كسراوي غوريي صحابي غوريي أي ايا و هو نن يا, يا. لفلان ولفلان غير هبلو غير هبلو غير هبلو نن فقال له حكيري اعضد عير ابيك اباها بوريدي سقنين ايو كير فيري فقال مركسو نك يا و هو يري ابو المنذر ابو منذره فيري ما كنت فاحشا ما اذن هذا الحن وما عهدناك كذلك ساكو ما أن أغينا محاكو ودعي وهم واحد ما أنت كو هذا الشيء سحابي النبي بقى تاهي محاها أفكا كسوا بحي وأبو الشيخ هذا سيد وانتا مذوح وكوير هذا القلب سن أكل فقال مركزو حويري هكذا بهذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ساس رسول كنا أمره صلى الله عليه وسلم إمام ابن تيمية أصبح حديث كافصيرها يوحوليها هي من تعزى بعزاء الجاهلية من تعزى بعزاء الجاهلية منك جاهلية كبر كذي كفانة أيوه كفانا أيولي هاي هاي أي تعزى بعزو... بعزواتهم وهو الانتصاب إليهم في الدعوة وننكي كفانا أو أو مركو قيلنا يا ونصف شاقنا يا غير هبل هيدا ما أنت عن تاجنا هذي دباتك

يا لليمن يا خير يمن اهي يا للهلال يا خير هلال اهي وان مين انتو استاغي يا خير هبل يا خير هبل قوائشي قبايش بو ترنيا يا هويه هي يا دارود هي يا اساق هي يا غود بيرسي يا خير هبل اهي يا شيخ خال هي وصا قبيل كي ايه بو صلى الله عليه وسلم هدو يا صانه وحتى وحتر هذا بوريه ابا حن ساس دها كفي عن مجد دكو واسكو waa waxyaabaha cajiibka markaasuu imaan ibnutaymiya wuxuu ku leeyahay saasuu nebiguna amray ilaa dadku ay ka noqdaan dad haysta xadhiggii ilaahay sababtoo ah kitaabkoodu waa mid rabbigoodu waa mid nebigoodu waa mid diintoodu waa mid muslimiintu waawaa iyagoo dhan waa halkaas waxyaabaha cajiibkale waxaa ka mida ikhwaanii nebigu sal allah alai wasalam xadiid labaad wuxuu ku leeyahay ina allaaha قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء إلهي وحو إذن كب قاضي كِبِرْكِ كي جاهلية ذا إيا جري إلهي با إذن قاضي في ريه والنبي هذا صلى الله عليه وسلم مؤمن تقي أو فاجر شقي ذاتك واقف مؤمنة أو إلهي كعب صود. أما قفح أو فاجر أو أيان دارن. أنتم بنو آدم وآدم من تراب dadka oo da dhan idinkao dhan aadan baa laydinka abuuray ilmo aadan baad tihiin aadanna dhoobaa laga abuuray markaasuu nebigu wuxu lahy sl allah alay wasalam layadacana rijaalun fakhrahum biaabaa'ihim rag baa iska dayn doona wardadow iska daa faanka aad aabbaha ku faanaysid aw layakuunana ahwana cala allahi min aljuclaan ama ilaahay dushiisa ayagaa ka liidan doona bahalka la yidhaahdo juclaanka doorshaanka ama xaarwalwaalka bahala dooaanka waa bahal aad u liita arkaauu bigu wuuleyaay aati adac aa baia waa ida waada iyo aada aka u iid a ugu aata bad oo ay urunka ka urin ahad bay uru ia aa aaoo ae aai aai adika abudad ba wari abiil waad ka tegaysaan oo waan iska dayaaa ama dooaanka inagaa ka liidan doona maanta waan buburay waan dhibaatoonnay waan kala qaybsannay weli waxaan taaganahayyaa reer hebelhay soo ma aha wallaahi haddaydan ka tegin waxaad dhici doonta maalin aad dadka dadka ugu liidata aada noqotaan waa haddaydan qabiilka ka tegin haddaynan qabiilka ka tegin waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mida ikhwaani qabyaaladdu waxay dadka u celisaa inuu qofkii naar ku muto qabiil fiiri qabiil dartii inaad naar ku gashin xadii imaamu axmed uu wariyey وإمام الألباني أو صحيحي سلسلة الأحاديث صحيحة أيوه حلي حديث أبي بن كعب انتصب رجلان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم لبن أيا وقت النبي سوء أبتر صدي لبن بقى أبتر صدي فقال أحدهم متك وحي لي أنا فلان ابن فلان فمن أنت أنا وحانا هبل هبل هبل, هبل أضويا تاهرت حتى أضو وأنا هنا أنقول

markaasuu wuxuu yidhi dagoodi waa dad diin lahoo duudkii nebi aadan iyo carab buu galaa fiiri isagaaba ka caqli badanba war dagoodi wa carabta loogu wada ordayo sharaf baa la raadinaya wuuu nin walba u leeyay ahlo beytkii baan ahay qreesh baan ahay saanaan ahay arab wuxuu raadinayaa sharaf wax kale maaha weligiin ma artee nin dhahayo abu cikrmata ibnu abi jahl baa i dhalay irmata ibn abijahl soo saaabi ma ahayn abu jahl baa la diidaya laakiin abubakr sidiq cali bn abi aalib jacfar waa lasku guray dadka aggay wada aadeen markaasuu wuxuu yidhi anuu nin diin lahaanahayo nebi aadamiy arabbaan gala n tay meeshaan galain laftay waa la weydiiyey nebigu muxuu yihi labadin markay isu aaneen oo yidhi anuu reer hebel baana aduu yaa tahay nebigu wuxuu yihi sal hu ala waslam intasaba rajulaani ala cahdi muusa alayhi salam laba nin baa wakhtigii nebi muuse sida labadan oo kale isu abtirsatay فقال أحدها متكود أو حجري أنا فلان من فلان حتى تسعة أنا وحنا هبل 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 إلى أصقال ترصدي سقال أضيبو ترصدي هبل, هبل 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 بانا فيري فمن أنت لا أم لك ورهوية ده إذا يا تهرت قال وحي كيك أنا فلان من فلان ابن الإسلام أنا هبل هبل إسلام بانا هبني المسلمان أنا aniga waxaa l idhaha ebe aabayn hebel muslim baana ahay qaala nebigu wuxuu yidhi xadiikaan fiiriya faأwxa اllah إilىa muusa عalayhi اsalaam ilaahi baa nebi muuse wuxuu u waxyooday ana haadayni الmuntasibayn labadaa ninoo isu abtirsaday ama أnta ayuha اlmuntami إilى ti kaagaan sagaalka u abtirsadayow min aلnaari sagaal naar ku sugan faأnta caashirhum kii tobnaad baad ku tahay نaar baad لa glaysaa sagaaل baad tirsatay اهل نaara adguna toban baad ku tahay وأما y hا المنتصب إiلى اثنaين في الجaنة kaagaa laba جaنo gaay u abtirsadayo فأنتa ثالثهمa في الجaنة adaa جaنada ku sdحeey wa aiiب موu نinkaa نaar ku galay odayaaل kaabaaبيlo ahaayo hل نaar ahaa oo gaalo ahaab k atia oo ku aanay xadii kale wuxuu leeyahay oo asna sheegaya naarta in lagu gelayo oo imaamu tirmidi uu wariyay waa xadiii abii hurayra nabig wuxu leh sal llah alayi waslam la yantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu war dad baa ka tegi doona faanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay war iska daaya faanka aad ku faanaysaan aabbaha iyo awowga oo dhintay inamaa hum faxmu jahannam haddii kale waa dhimbilo naareed dhimbilo naareed baad noqonaysaan markaasuu haddana wuxuu leyy nebig sal الlaه alيه waslam man qutila taxta raayaةi camiya ninkii ku dhinta asaga oo hoos taagan oo difaacaya calan indhala calan wax uu ku socda aadan garanaynin dagaal baad iska gashay meeluu ku socdo aadan garanaynin fiiri yaqdabu licasabiya qabiil dartii buu u carooday wa yuqaatilu lcasabiya casabiya darteed buu u carooday falaysa miن umatii umadayda kama mid aha xadiiثu imaam msلiم u wariye صxيixa ummadda nebiga beri buu ka yahay ninka qabiil ku faanay oo qabiil u dagaalamay oo dad qabiil u yasay oo aaminsan inuu dad qabiil kaga fadلi badan yahay waxyaabaha cajiibka khwani waxaa ka midah oo sunadu ay addaynayso sunada nebigu ay caddaynays sal الlaه aليه waslم waxaa la yihi hishaam ibnu cabdilmelik sunnada ma ahna waa ahar ayaa waxaa looga soo sheegay war aan sugnayn zayn lcaabidiin ibn cali ibnu xuseen ibn abi aalib waa wiil uu cali ibn abiaalib awow u yahay ayaa waxaa lagu yidhi wiilkaasaa wuxuu rabaa inuu ku afgembiyo oo wuxuu leeyahay aniga aabbahay baan rabaa inaan boqortooyadiisii soo cishado markaasuu u yeedhay markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan maqlay inay naftaadu kuugu sheekaynayso inaad mulkigii aabbayaashaa soo ceshatid fiiri waxaa dhahaya hishaam ibnu cabdilmelik ama inahu balaganii ana nafsuka tuxadiuka naftaadu inay kuugu sheekaynayso biistirjaaci mulki abiika aabbaha boqortooyeysii inaad soo ceshatid markaasuu weliba wuxuu ku yidhi fiiriya intaa keliya ma ahane waxaad ogaataa oo kale oo mayaadan ahayn wa anta ibnu ama addoon miyayna ku dhalin adiga ohooyadaasoo ti addoonta ahayd ma aha markaasuu wuxuu yidhi zayn lcaabidiin baa wuxuu yidhi niyaho hadalka aad tidhi naftaadaa kuugu sheekaynaysa horta waxaad ogaataa xadiiu nafsi waa qayb naftu waxay ku sheekaysa waa wax hayb aho maqan waxa maqanna ilaahay unbaa og qofkii sheegtana waa daaquud dawaaqiidda ka mid ah waa qof xun weeye oo qayb sheegtay oo cilmigii ilaahay ogaa keliya uu sheeganayo o dhahayo qeybkaan ogahay amaa midda aad hooyada igu ceebaysay war miyaadan ogeyn hadalkan dhegeysta miyaadan ogeyn aabbahay iyo aabbaha oo nebi ibraahiim ah inuu guursaday laba dumar ah oo midna ay ahayd addoon midna xor ay ahayd middii addoonta ahaa waxay dhashay isxaaq yacquub buu sii dhalay banuu yahuud buu dhalay

haduu aabbaha sharaf lahaa sharaftiisa ilahay buu la hortegay waxyaabaha ikhwaanii ay diintu caddaysay waxaa ka mid ah xadiidkii aan dhahaynay naar baa lagu gelayaa ka sokow aayaadka qur'aanka ah oo ku yimid inay dadka sharaf u yeelaan ma arkaysid hal aayad oo nasab iyo qabiil dartii dad ku sharfaysa ma arkaysid laakiin maxaa lagu sharfayaa ilahiy wuxuu ley tabaaraka watacaala يرفع الله الذين آمنوا إله وحكر قال مؤمنين تا. والذين أوتوا العلم درجات يكوع علم قال ضد شرف له أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا شرفت إله أمبا إسكلا مركز إله وحليه فلله العزة ولرسوله وللمؤمنين إلهي يا رسولك يا مؤمنين تا شرف إسكاله ma maqaشhay aayad qur'aan hoo dhahaysa iنa الcizaةa لibali funaan reer hebel baa sharaf iska le ma maqlaysid weligaa ma maqlaysid waana midda dadka hadda wakhtigan la joogo qur'aaنkii waa la khilaafay geesinimo qabiilkiisuu u qirsan yahay deeqsinimo qabiilkiisu u qirsan yahay adduunkii oo dhan wuxuu ku soo koobay reer hebel buu kusoo koobay war dadka muسlimiinta oo dhan waa isku mid maxaa qabiil maanta na gaarsiiyey bal ilaahay baa idinku dhaariye yaan nahay maanta maxaan haynaa maxaan nahay qabiil qabiil u qaybsannay qabiil kasta dheh dowlad baa nahay qabiil kasta meel buu meegaartay u yidha anaa iska leh aanmaxaan ka hella war bal maanta waxaad ii sheegtaan waxa aad soomaaliyow aad ku faanay sidoo dhehhaysa adduunkan ku sharaf badnaha ii sheeg oo qabiilka ah oo maanta aad hayse bal e waxaa dhacday caruurteeniyaa baaba'ay familadeennii yaa baabacday inagii baa yaa baabacnay dadkeenniiyaa gaaja dishay inagii baa qaxooti ah inagii baa yaaban inagii baa dhowr xabaah inagii baa haddana waxaan isku deleynaha rebel reer hebel ajiib waxyaabaha aad ku ogaanaysay dadkan inay yar yihiin adugu taariikhda fiiri ilaa soomaaliya ilaa maanta intaad taqaanay unba ku hor taagan iiri soomaaliya aad joogi jirtay waad qaxday meel kalaa tagtay ayagii waad wada taqaanaa

kalhiri taxki intifaasan sawlat alasadi waxaad mooddaa kuwan magacyo beenbeen ah oo la taagay oon waxba ku hoos jirin waa mukulaal intay giir kicisay ooy isweynaysay oo qaylisay tiri libaax sidiisaan noqonaya ma dhici kartaa hadday mukulaal si kasta yeelato micyo libax ma yeelataa ma yeelato haddaad si kasta u faanisid qabiil meel ma gaaro ikhwaani waxaan glayaa mwduca qaybta labaad oo ahayd dhibaatada qabyaaladdu ay ku keento qofka shakhsiga ah qofka shaksiga ah weliba qofka شhaksiga ah oo qabyaaladda lagu samaynayo kan samaynaya waaba أahlu naar naar buu ku gelayaa laakiin <تصح> kan lagu samaynayo fiiriya nebigu wوxu lh salى اlaه alليه waslaم kafى bاlmarءi إثmا an yaxqira أkhaahu الmusliم qofka waxaa denbi ugu filan inuu yaso ولا الكي مؤمنة قف مسلمة إنا دي يستد أياء قفك دمبي كل المسلم على المسلم حرام قفك استوى مسلم قفك كلوحة حرام كأ دمه إي وماله مال كيسة وعرضه إي نسب كيسة مرة بتاعين مسلمين تكان نبت جلان صدح عرفي موت قلنا بتجلي صدح عرفي موت قلنا بتجلي مالك قفك قلنا بتجلي ilaa inuu wax xalaalah kugu siiyo ma ahane qofka dhiiggiisa u nabadgeli dhiiggiisa ha taabanin qofka waxaad u nabadgelisaa sharaftiisa iyo familkiisa iyo cirdigiisa u nabadgeli waxyaabaha cajiibkale waxaa ka mid ah wax kale ka soo tag maalin maalmaha ka mid a abudhar iyo bilaal ayaa wax dhex mareen waa laba saxaabiyo ajillaaa waaweyn markaasuu wuxuu ku yidhi yobnu amati sawdaa midkii hooyadii madowga badnaydow hooyadaa baa madowa afrikaana iiri nbigu sal اaه alي slam hadalkii baa loo sheegay markaasuu wuxuu ku yihi naka mruun fiika jaahiliya waxaa tahay qof jaahiliyad ay ku jirto jaahil baa tahay waxaa kugu jirta calaamad jaahilnimoa baa kugu jirta war jaahilnimo waxaa kuugu filan inaad u caroot dhiiggaa kuugu karaya reer hebel baa wax laga sheegay

anagu haddaan reer hebel nahay intaan reer hebel bannaan iska marinayno diinta nooga kaadiya nooga suga xaggeey diintii la gaa xaggee qabiilkii gaarsiiyey ayagii intay kala jajabeen oo ay kala fiiqmeen inay ayagii oday oday isu cunaan oo heer ay gaaraan uu dhaho ana wa akhii calaa ibna camni aniga iyo walaalkay waxaan ageenaysta ku nahay inadeerkay aniga iyo walaalka iyo in adeerkaena waxaan ageenista kunahay inadeerkeennii labaad aniga iyo walaalka iyo inadeerka iyo kan labaadna waxaan ageynaysta kunahay ninkii kasii shesheeye oo qabiil qabiil wixii ay noqoto ayaan gaar ikhwaani waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay qofka qabyaladu gaarsiiso qofka muslimkaa xaqii uu iska lahaa oo walaaltinimada ah inuu waayo inama almuminuuna wa oo lagu dhibo qabiil baa tahay dartii waxaa kamida qofku inuu guurba waayo oo <ion> uu waaye <s> gabaruu <Bondi> guursado <tani> gabar kasa ay dhahday reer hebel baa tahay bal waxaas fiiriya waxaa dhici karta maanta gaalka cadaanka ama gaalka madow inaan ka soo dhawaysano qofka muslimka oho walaalkeenh qabiil kalaa waanigi mar idinka sheekaynayey muxaadaro kale gabadhiii ninka intuu isaga dhigay african american oo engilish kula hadlaybuu fukaansaday markaasay aabeed hoyada u keentay waxaan helay wiil fiican oo african american oo mslima waa loo guuriyey ayadoo cunug u dhashay oo muddu qabay maalintii dama asagoo teleefoon ku hadlaya bay qolkii soo gashay oo hooyadii lahado dhahay hooyo biilkii aan kuusoo dirayaa ila nink waa somaali waxaa leeyi ataa ma ay dhihin yaa tahay albaabkii ka booday yadoo ordeys hooyo ninkii wuxuu ahaa jareer isqarinaya iir of somai buu ku hal waa mahabartii uburbaulbay qaadatay maanaa gabadhaydii maanta waxaa guursaday jareer hoogayoo baay war halay yaad ku dartay

oo iskuulka saani uma dhigan karo oo ma shaqaysan karo oo qalitigulaha ma heli karo oo qofka xuquuqdii siiba waayaya abiil darti waxyaabaha cajiib kale waxaa kamid a qofka iiriya qabyaalada qofka sameeya oo dadka kale qabiilaynaya xiqdi iyo cuqdad aan lala ogaynbu ku nool yahay waxaad arkaysaa afku tuurayaa waa xanaaqsan yahay nimanka halkaa fadhiya waa reer hebel wayna necabyihiin warmaba ku yaqaanaanba mak ogiii horta inaad jiridi in kale aara waay leiiin nikaas waa abyaalad ku jirta alantu ila dhaafa oo ad horta mayaa nika maaa dhii kata iuusan aooiba wayaabaa ajiiب kale waaa kamida waan مuجaaعa aan ku noolahay abyaaladu dhibkay ugeysatay waxaa kamida walaaltinimadii iriya iyo araفtii inay burburtay qabiiل darti oo waxaa ka sii daran inay dadkii intay kala jajabeen oo qaybsameen ay noqdeen iyagoo dhanba qabiilqabiil oo waxaa midaa kasii daran in qofka mujrimka ah oo xun oo xaaraan cunaha ah inuu qabiilkiisa dhexdiisa sharaf iyo aamin ku leeyahay wuuu saaad buu iimin waa la iraya ya reer lbaalaleey gabar buu kufsanwaalayreerbaalaley waxaan aragnay iskadaa wax kalea oo aad idinkuba aragtaan intaasoo dhan qof wiil dhalinyaro ah أو صوماليا أو قف كلا أو صوماليا أو حتى ويل كلا أن تو كف صدي للي يا رير ري هل سودا يا قبيل بالله وروني على العقل فيري هيرك أي مرس معناها نينكي حما مر البقبيل كوا قرب نيم نينكي في عنانا وحال لي يا هي هاد الشاكرين كي كانوا حكيم إذا ولاد قبيل مالك ويا قبيل كي اسكالا وحا اسكالا متكسلو حن وأذيك سنة وحيا عجيب كلا وحاكم إذا إخواني qabiilkii maanta wuxuu noqday sabab lagu hor istaago xugunkii ilaahay xataa diintii lagu hor istaago ir qabiilkii baa isaashaabuursana hadii la dhaho war qabiilkeenna aan diinta ku dhaqno wuxuu qofku kuleeyahay maya hadii qabiilka diintii lagu dhaqo qabaaishii kalea nala gelayso oo walaaltinimadeennii iyo qabiilkeennii baa baabaaya ir carabta dhihi jirtay baan maanta heerkoodi taaganay middaa wuxuu yii baalyiiriya هبوني عيدا يجعل العرب أمة فيري وسيروا بجثماني على دين برهم سلام على كفر يوحد بيننا وأهلا وسهلا بعده بجهنم فيري قال لي ما هضينا مذا يصو أهلا وسهلا سوده قال لي ولي وحن كفر أحسن هذا دائما مذون حتى قال لي ما أنكم مذون قال أهلا وسهلا جهنم قال لي كاهي ولي فيري

maalinta qiyaamada a markay dhacdo waxaad ogaataan nin kasta oo nasab ku faanayow nasabkaaga iyo qabiilkaagu cadowbuu kugu noqon doonaa taas horta ogow ilahay wuxuu leyay tobaaraka wa tacaalى faإida nufika fi اsuuri falaa ansaaba baynahum ywmaidin wlaa yatasaa'aluun ma layse su'aala yaa reer hebelhay away ma qabrigay kula geli ma qaaraan bay ku ururin ma naar bay kaa iibin ma xisaabtay kula geli waa maya keligaa baa lagu soo istaajin gaa baa lg isaaب waxaa kal oo إخhوaaني عaجiiب ah نبigu صلى اللaه عليه وسلم waxaa noogu sugan تusaaلe وaنaagسaن mrkuu مدiiنo يiمid نبgu salى الله علي وسم وxوu سaمeeyey مجتaمaع iyo شhacaب buu سaمeeyey شhacaبkuu smeeyey نبigu wuxuu u qoray دstuuر buu u qoray بلوuد buu u قoray wax ay iyag iyo يuhوudda ku kaلa baxaan waxaa ka mid ahayd إنhم waxaa laga wadaa مسلiمiiنta

dadkii kalena addabada la geshid gaaladii addabada la geshid waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah nebigu sal allahu ale wasalam waxyaabaha uu maalintaas qore waxaa ka mid ahayd marjiciyada iyo meesha loo laabanayo inay xugumka ilaahay tahay xugumka ilaahay inay tahay meel kale aan loo laabanaynin ikhwaani waxaan muxaadarada ku soo gebagabaynayaa war dad yar baa nahay shacab masaakiin ah baannahay innagoo dhan walaalaan nahay isku diin baan nahay isku dhaqan baan nahay qof inaga naga mid ah oo ilaahay weydiiyey ma jiraa maalintuu abuurayey haye hebelow waxaan rabaa inaan ku abuuray qabiilkee baan kaa dhiga ma jiraa ma jiro heblaayoy qabiilkeen kaa dhigaa waan ku abuurayaay ma jiro ilaahiy baan naga dhigay soo ma aha yaynaan isku colaadin yaynaan isku nicin yaynaan isku guursan waayin waxaasoo dhan intaad xagga iska dhigtaan hal la fiiriya islaamnimada dalladii nebigu uu naharsiiyey sal allahu aleh wasalam ونبي إلهي إنه قسد يا عرب وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون أمدا وهلم وهل شعب نن كل تمجرو نن كأبح و واسكوا ولا مد وحال هذا لو حاج الإمام ابن قيم وكقري كتاب كطريق الهجرتين وهذا المعنيه سوء يهي أبو جهل أيا لوين هذا كان في الصدر tusaal usoo qaadanaya markaasaa waxaa lagu yihi man abuuka abu jahlo yaa ku dhalay markaasuu wuxuu yihi alciiru waالnafiir haddee intaad u jeedaan oo baxda oo ordaysa oo odayaasha ah oo kaabaqabiilada ah oo dhallinyarada ah waa qabiilkaygi o man anta adugu yaa tahay sayidu اlwaadi cid oo dhan anaa xukuma maada turiid maxaad doonaysaa uriidu riaasa madaxtinimaan rabaa madaxtiنimo madaحtinimadi hadda daلiنyaرadii iyo dadkii waxay نdee xaabo lgu ido dabka si مadaحتinimo logu gaaرo ma l فiiriay ataa mu qbiiلa uنaرiisto نinka hgaamiy مarكaasu wuu yihi waaa loo yiمi سaلمaن الفاrسي مarkaasa waaa lgu yirhi سaلmاaن الفاrسo ماa زaaدكa adiga صahaydaadu waa maحay aad isكu halaynysi makaau wuu h aلتوكل عaلى اللaه إلaha inaan aل saaro

قف مسلم وهذا آه. او هذا الكاس او نهي. ابي الاسلام لا أبلي لي سواه اذا افتخروا بقيس او تميم ابا هو مسلم بانه مسلم بانه ايغا اي اولالو ملك استو جو فاينما ذكر اسم الله في بلد عددت ذاك الحمى من لب اوطاني ملك استو مغا اله iyo qabiil kastoo o allaah dhaha iyo qof kasta oo dhaha ana muslim waa walaalkay gurigiisuna waa gurigaygii beledkiisuna waa beledkaygii qof saa dhahya ma nagu jiraa war diintan ikhwaani waxay u baahan tahay maanta inaan diinta u shaqayno qabiilkan wuxuu u baahan yahay maanta inaan inaan duugno ma dhahayno wixii lagu baaba'ay inaan garanno xikmaddii ilaahay nooga abuuray war ninkan walaalkaa ah oo aad yasaysid oo qabiilka aad ku duraysid الله تبارك وتعالى ميوسا قيامة كلها يا أبو ري أذيك سياكو أبو ري وحن قصة ختمة يا مضحك أه ويل ما مالو حويري نن ولي علماء ويو نن سفر إسلق الله والله هذا كان في ريا مرقا أنا سفر أسلق الله يا قبر سفر كديار دلا سعودي به كدة جن أفريقيا قفنا كمية قانا وحيتري قرقي جان إذن جيني أي مكانه

insha allah waqhtigii ugu dhammaaday muxaadarada qasadkaan ka lahaano waan gaarhay macnaha intaasaan rabay inaan idiin sheegaan ka wadaa marka waxaad ogaataan xikmadda ilaahay uu qabiilka u abuuray fahma haddaan intaas fahano waxaan sanamka ah oo nala weyn oo reer hebel ah oo la buunbuuninayo oo culimadai lagu kala saarsaaray أو مساجد اللي كلا صار صاري أو دكسية اللي كلا صار صاري أو قرآن كل ليه يا معلم كوار هيرهبل حق عن يا أنا حقاً عن كحر راي. أنا عدة حق يجوعان وحاصل أنا وأصلا ويا بربورة يا مركا فانتان مركا إلهي وحن كبر يا إنه وارزقه فهم كي سنة وارزقه باطل كان إنه فهم سيوه كفوق عن شذي سنة وارزقه والله يقول الحق وهو يهدي السبيل وجزاكم الله خيرا